كلام وعنا هناك سنتا ودي ألم البود جوكتان يسوى البويس رقم مغل كان ذي سو جاري يكسر دوا ذا ور مغل دون تانا وحاء كم تقال حوجن أو كسر دوا عدالة أو كتر سن قبل كشبه الله ده هيسلا مر آه degma loo aasteeyey in loo roro madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sidoo kaleto degmadani ayaa ah goobtii uu ku dhintay allaha u naxarista taliya farxaan karoole oo ilaa iyo xilligan dowladdu aysan waxba iska weydiinin kiiskiisa waxaana soo baxaya warar la xidhiidha isla markaana sheegaya in kiiska taliya farxaan karoole uu gacanta dawladda ku maqan yahay mid ka mid a ehlada iyo walaalka la dhashay taliya farxaan qaroole oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu marar badan uga digay dagaalka ka socda degmada cadaale iyo sidoo kaleeto agaarka deegaanka basra لنا عكلا ترى وحان سوق هذا دنا ورك لحريدة إن جمريدة فدر الك سوماليا جرهان مدحتو يدا إن جبي هم بلوك لتجي أول واركي حمنا كترسن أركار جي حساب الشباب كواسي أوري لوجة تجي مدحوينها جمريدة وحان هات صوب حيسا إن مدحوينها دقاتير تيسو أي كخس بين إنه نصشوا هذا ودك دبديس ما دام حالتها تن أي كسو كنتي villa soomaaliya ay tahay mid kala guura islamarkaana xilli kasta ay ka dhici karaan weeraro ay soo qaadaan ururka argagixisyada al-shabaab dhinaca kalena waxaanu soo qaadan doonaa wararka la xidhiidha in gebiyhaanba garoonka aadan caada qeybo ka mida in lagu wareejiyo ganacsato aad ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya أرنتن وصاب بحذاء بالونكار أيها تم بناء كيماتك وحان اللي شيء جاء إن جرع ستذن لقي بيج قيب كم إذا أيهين كوي أنت بذن أسوه الجمي إسلام كان جوشة وحسن محمود حسن شق محمود عنده مذحونا جمرد فترة لك سوماليا وكفة الكرسي رجي أورسلا حل دبان نذا وحجرت كي يقولي بسياسين تكسر جذب قبل هيران نوحاء باق كسر سارين

a beladweyne dadaadu tira badan ay ku jiraan mas-uuliyiid sarsare iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya dowlada federaalka soomaaliyana waxay amar culus duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgalo gudaha magaalada muqdisho guudahaan dalka soomaaliya kuwaasi oo horey okay ay dowladu ugu eedeysay inay lacago baada ay siiyaan ururkaargixiaaaabaab dhinaca kale tana dowlada ayaa maalin ka horun soo afjartay koox shabakada oo isku xidan ururka argagixisadaalshabaab iyo weliba ganacsatada magaalada muqdisho kuwaasi oo ugasoo arurinayay lacago baada goobaha ganacsiga ay kuleeyihiinmagaamuqishodwaxay falcelin weyn ka dhalatay

maxaa u dembeeyey xaaladaha guracan ee ka socda gudaha dalka soomaaliya iyo weliba dagaalkan xoogan ee ka socda degaanka cadaale kaasi oo ah degmo loo asteeyey inay noqoto madaxtooyada labaad ee jamhuuriyadda federaalk somaaliya ay ku yeelanayso dalken

laba ciidano kale hogaaminayaan ayaa asbuuyadi ugu dambeyeybahalkaskusugnaaint uuadhib li arn rohwlgal xoga aya ka socday int badan dgdwgctrga smba aga rmarojiy maxkmadoodii ugu waweyna oo ku yaalaydeganka basra gebiahaanba cagta ayaa la mriyey araia waala sheegay manta inayhorkacayeen

hada kusugayii waxaana ilwareedyo ay sheegayaan in ururka argagxisada oo goobahaas kusugnaa ay ciidamadu horay dagaal ay kaga qaadeen balse khasaaraa rasmiga ee halkaas ka jira lama cadn aro dhinaca kale aao madaxtooyada dalka somalai somala waxaa kajirayadna tuhuno iyo sido kalee kal k laga qabo in xubno kamia agaasinada iyo sidoo kaleto saraakiisha madaxtooyada in ay ururada argagaxisada ay la shaqeyn leeyihiin taasi oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud maanta dhakhaatiirtiisa iyo qaybta la taliyaasha amnigaba ay

ay ahaayeen oo dawladdu ay soo bandhigtay

santago degmadan cadaala ma aha markii ugu horreysay ee ay soo baxayso inay noqonayso meesha loo aasteeyey inay noqoto madaxtooyada soomaaliya looga arimin doono n isla markaana meeshaasi waxaa ka socdo ama ka bilaaban doono baa la yidhi garoon weyn oo caalami a kaasi oo bedeli doono garoonka aadan cadde ee magaalada muqdishoarooa waaoy eedeymo la xidhiidha inay dowladdu qayb ka mida garoonkaasi ay ku wareejisay ganacsato soomaaliyeed ntago madaxtooyadan haatan dalka looga arrimiyo ee ku taala magaalada muqdisho gebiahaanba ma la xidi doonaa mise waxay noqonaysaa madaxtooye ayadu e laga guuray oo gebiahaamba saa looga tegey mise waxaa laga dhigi doonaa un qeyb dowladda kamid oo halkana madaxtooye noqon tanna madaxtooyada labaad bay noqonaysaaba ua orta sidaad otahay baa waddan walba afrikan hado ama waddan kale ha nokdo waxaa jirta laba madaxtooye oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka kaleeto ama ra-isal wasaaruhu uu fadhiisto ama madaxweyne kuxigeenka ayaa fadhiisanaya xafiiskaasi ama shantii bilood lixdii biloodba madaxweynuhu wuxuu yeelanaya xafiiskar oo uu fadhiisto oo dokumentiyada iyo waxa loogu diyaariyo gobolada hadda soomaaliya naftirkeeda qaybo ka mida way ka jiraan laba madaxtooye oo madaxweynuhu uu fariistay ayaa ka dib sida hadda maamulka koonfur galbeed oo kale laba madaxtooye ayay leeyihiin leeyaha cabdcaiis latgaren waa baydhabo iy sioaeaaaaoobakog ay islamarkaan madaxen sheega inuu tago iliyadaarkood akaas loogu diyaariyo faylashiis iyo aabagoboataas marka waa wx iska caadia balse waxaa iyadana soo baxaysa in garoonka weyn ee aadancad qeyb kamida lagu wareejiyey shaqsiyaad ganacsiyaal iyo sidoo kalewlibamas-uuli dowlada federaalk ka tirsan oo weliba la magacaabay shasiga loo yaqaano soddon milyan oo isagao qeyb ka ah baa la yidhi n ragga lagu warejiyay garoonka n bil ka hor ayay ahayd markii ay soo baxday wa anow in garoonka qeybo badan oo hadda qeybta bannaan ee diyaaradu ay kasoo degayn gebi ahaanba ganacsate lagu wareejiyey

madaxtooyadan meesha <muchas> ma la xiri doonaa mise lama xirayo ayaduu xidritaan horta ma jirto balse waxay noqon doontaa madaxtooyadii labaad oo la dhisaya ayey noqon doontaa degmadan cadaala meesha laga dhisaya sababto a dowladdu waxay aragtay in degmadani ay tahay degma istratejiya arkasaaa e e bada hindia a oa or... bad weyn islamarkaana goob strateji ah oo ku haboon in madaxtooy labaad laga dhis gmnjineer heer caam ayaa loo diray oo cabiray waxana sheegen in halkani ay ku macaantahwddin notomadaxtabad iamaran dwladu ay halka soo degto ad yo sido kaee dawladmaalgashiga dalka soomaalaraba naftirkood ayu dhisaan oo alkaas ay udegaan

aan horay kusoo sheegnayo degmadaasi in gebi ahaanba agagaarkeeda ay noqoto goob ka caagan ururo argagixisaha ama ay soo gaari karaan inaysan noqonin gebi ahaana gobolka shabeelada dhexe naftirkiisa gacanta la soo geliyo maadaama uu yahay gobol dhaqaalo badan kasoo geli kara dowladda federaalk ee diad sentago duulaankan la rabay in lagu qabto degmadan cadaala waxaa ku dhintay allah u naxariiste generaal sareeye guuto farxaan karoole sidoo kaleetana halkaasi waxaa ku shiiday dhallinyaro badan oo soomaaliyeed oo saraakiil iyo weliba ku-xigeena ah si kastaba ha aatee waxaa iyadna soo baxaysa santaagow inay hadlaan faamilka ama mid ka mid a ehelada la dhashay allahu naxariistaa taliya waxaana ay sheegeen inay weli ay tuun weyn ka qabaan dilka allaa u naxariistae taliya farxaan karoole waxaa sidoo kaleeto ay ku eedeeyeen oo eedeyntan ay u jeediyeen inta badan dowladda federaalkee soomaaliya inaysan waxba ka qabanin kiiskan oo haatan jirsaday afar bersi kastaba haatee mid ka mida ehelada oo hadlay waxaa uu yn sheegay in ayse arintan tahay biya kama dhicmaan in farxaan qaroole ay dishay dowladdu marar badanna uu sigtay oo dowladda ay oga digeen in maadaama dowladdu haatan ay bilowday begsi ka dhana saraakiishii hore ee la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in ay sababi karto inay dilaan isla markaana ay ugu baaqeenba inuu ka baxo laakiin tiisa ayaa gashay aye dheen si kasta haddii aynu u soo laabanno taliya farxaan qaroole duulaankii ka dhanka urka argixisada al-shabaab ee ka socday gobolka hiiraan waxaa hadlay سياسين تا يوح كا يد ان عقاشة اي كودا قبل كيران وحانا اي شاقين ان اي قعمه تاكتين اسلامار كانوا واحدة قالوا دنبا اي سلقل دون اروكا الشباب بل محاا كان هاي ان اروكا الشباب عندها ان دتك ديگان كا قبل كيران ان اي دور بسيدان اي قوصو قطة استاقان اروكا الشباب horta sidaad og tahayba kacdoonka shacab ayaa horta guulaha keenay ciidamada soomaaliyeedna kacdoonka shacab ayay taageereen oo muraal ay horta ay ku heleen arinta gobolka hiiraan ay sameeyeen ciidamada xooga dalka soomaaliyeed iyo kacdoonkii shacab ciidamada macawisleyda lagu magacaabo waa guul taariikhia oo soomaaliya u soo hoyatay oo dhiirigelin u noqon karta gobolada dhan ee dalka horta soomaalia mas-uuliinta hadlay waxaa kamid ahaa xildibaan sambloshe oo kamid xildhibanada golaha shacabka kana soo jeeda gobolka hiiraan ayaa horta kamid ahaa qaylo ay afka furteen waxayna ku dhalileen dowladda federaalk qabiilada soomaaliyeed ee weliba gobolka hiiran dega in ay dagaalka ku fiirsanayaan oo iyaga keligood loo daayay islamarkaana hadda aysan dagaalkana joojin karin ayna ku halaagsameen waxay marka ka codsadeen mas-uuliyiinta cuqaasha waxgaradka odayaasha iyo dhammaanba dhalinyaradagobolka hiiraan qabiladan welibagaar ahaan hada dagaalkaku jira ee macawsldcdamada la baxayay kacurteen in qabiilada kalee gobolka hiiraan dega in dagaalka ay qayb ka noqdaan oo gobolka hiiran iyag ay wada degaan oo gobka hiraan uusan qof gaara muhiim ahayn ooabiiladay wada leyin imaraaladagakaargiahabaab uu yahay mid

dhinaca kale waaan mid ka mida ddhallinyaradii la dhashay allaha u naxariista taliyae farxaan karole waxa uu sheegay in dowladda gacantooda iyagu ay ku maqan tahay farxaan karole balse eedaymaha dowladdaa dishay soomaalidu sanadihii ugu dambeeyeyba waxaan weli si weyn loo aaminsanan nidaamka dowladnimo ayaan si weyn loo aaminsnan wa ay dili karaan dowladu haddii ay arkaan in siyaasad iyo xogo badan uu hayo ama lid uu ku yahay la dagaalanka hadal curtay iyo sidoo kaleetoba aragtida e dowladda federaalku markaasi wa ay leedahay waa wax dowladaha caalamko dhan ay sameeyaan balse waxaan anigu ku dhalilayaa un arkaa wacano ahaan cabdulaahi ahaanamasantaagahaan

maarakty aaskii qaran ee logu sameeyey magaalada muqdisho kabrigii la geliyey intaasi inuu kiiskiisa ku dhammaaday ayaad mooda aad aaddasaagoaaaidiken mahadntin barnaamijkeenii galabnimana intaasi ayuu nage dhan yahay intaan kanxiga ku kulmi doono waay naga teg sidaas iyo ammaangobaaaymara